ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa howlgallo ka dhanah al-shabaab saacadii lasoo dhaafay waxa ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka si galguduud ciidamadan ayaa howlgalku waxa ay ka sameeyeen deegaano hoosega degmada celdheer ee gobolka galgaduud waxaana deegaanada howlgalladu laga sameeyey ka mid ah marai suuley hilowla gaab iyo deegaano kaloo ka tirsan gobolkaasi galgaduud sidoo kale ciidamada xooga dalka ayaa waxaa lagu soo waramayaa in howlgalku ay ka sameeyeen xadka kala qeybiya gobolada galgaduud iyo shabeellada dhexe taliyaha guutada todobaiyo tobonaad ee kumandooska gorgor xoogga dalka soomaaliyeed gaashaanle saahid jaamac faarax ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay howlgalkan waxaana uu sheegay in howlgalka intuu socday ay ku burburiyeen fariisimo al-shabaab ay ku lahayeen deegaanadan ku yaala gobolada galguduud iyo shabeellada dhexe inta u dhexaysa islamarkaana sidoo kale ay fariisimahaasi la wareegeen waana taliyahan intaa uu ku daray in howlgalkan uu qayb uu ka yahay howlgallada lagu dardargelinayo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka al-shabaab oo ka bilaaban doona deegaanada galmudug islamarkaana dhammaystirka wejiga koowaad howlgalkan uu qayb uu ka yahay sidoo kale ciidanka xoogga dalka ayaa intii howlgalka uu socday waxaa lagu soo waramayaa in baaritaano ay ku sameeyeen gaadiidka isaga kala goosha deegaanadaasi iyadoo markaa ay ciidamadu uga gol lahaayeen sidii loo xaqiijin lahaa amniga deegaanada howlgalladu ay ka sameeyeen howlgalka ciidanka kommandoska gorgor ee xoogga dalka soomaaliyeed ay ka sameeyeen saacadii la soo dhaafay deegaanadan ka tirsan gobolada galgudud iyo shabeelada dhexe ayaa kusoo aadayaa iyadoo la dardargelinayo bilaabida wejiga labaad ee eh, howlgalada ka dhanka al-shabaab isla markaana madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya dhowaan la filayo in magaalada dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka galmudug uu kaga sugan yahay uu kaga dhawaaqo wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka al-shabaab